gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka ayaa kulamo wadatasho ah la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in doorashadani ay waxyaabo badan ugu duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxa uuna sheegay in ilaa 3 qodob ay ugu duwan tahay bulshada rayidka ayna qayb ka yihiin. Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday in inta uu guddigani jiray laga shaqeeyay waxyaabo badan. Ururada bulshadu waa qaybo kala duwan, waana inta ay bulshadu ka kooban tahay tiirarkeedu. Marka aan doorashada dhinac uga noqonnana, waxay ka yihiin tiir muhiima. Saa ogtihiin, sanadkan doorashada waxaa ku jira qaybo ay uga duwan tahay doorashadii ka horreysay ee 2016. Saddex qodob ayay ku kala duwan yihiin. Inaan saddexdaa qodob idiin yara sheego ayaa muhiima. 2016-kii ergada wax dooranaysa 51 bay ahayd, hadda waa 101. Taasi waa mid. 2016-kii 135 oday ayaa ahaa dadka xulaya ergooyinka, hadda taasi way ka duwan tahay. Oo caaqiliinta shilibka iskale xubinta baarlamaan ayaa si siman uga wada qayb qaadanaya xulista ergooyinka. Qodob kalaasii dheer oo ah in bulshada rayidku ay sanadkan qayb ka tahay xulista ergooyinka, taasoo ah inay ku laran yihiin odayaashii dhaqanka. Halkaasaa waxaa ka soo baxay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin waqtigan bulshada rayidku. Intii guddigan la dhisay, hadda waxaan malaynayaa bil iyo 15 ayuu jiraa intii aniga guddoomiye la magacaabay. Guddiga dhanna wuxuu jiraa 2 bilood iyo 6 casho. Muddada uu guddigu jiray, waxa ugu weyn ee laga shaqaynayay waxay ahaayeen habraacyadii iyo shuruucdii doorashada. Qodobka ugu dhibta badnaa in la xadeeyo ama la asteeyo wuxuu ahaa qodobka bulshada rayidka. Saan ognahay xamar urura bulsho rayido xoogan baa ka jira, garowe markaa tagta way ka jiraan. Laakiin waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo xubno baarlamaan leh oo iyaga xubinna aysan kaga jirin. See marka loo qeexaya? Taasi dooda ugu badan ee waqtiga naga qaadatay ayay ahayd. Maadaama ururadii bulshada rayidka ay maanta ka yihiin qayb muhiima doorashada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodeenna maanta ay u badnaan doontana waxaa kow ka ah meelaha ama qabaa'ilka reerkoodu aysan urura bulsho rayid ururada ah aysan ku jirin yaa noqon doona. Taladiinu waa muhiim. Annagu kollaysi baan u dhignay, waana la idinla wadaagi doonaa. Hadday maangal noqoto iyo haddii kaleba, cid un guddiga ka mid ah su'aalahaas wax badan idinka iftiimin doonta. Waana runtii arrin aad u muhiima inaad qaybteeda qaadataan. Qodobka kale ee doodeena maanta ku jira waa qoondada haweenka, oo runtii iyaguna ah wax muhiima. Inta badan qoondada haweenka waxaa laga yaabaa inay wax meel kale inooga yimid tahay, laakiin innaga bulsho ahaan inaan isweydiino muhiim bay inoo tahay. Haweenku waa qayb innaga inaga mida, waa gabdhaheennii, waa qayb ballaadhan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed. In marka la yidhaahdo qayb yar baa loo xirayaa waxay inagu tahay dhakafaar, laakiin bal inta loo xiray inay helaan in la xaqiijiyo ayaa ah arrin kale oo muhiima. Marka haweenkuna annaga sanadkan waxaan u dejinay qodobo aad moodo inuu sii yara adkaynayo ahaanshihii ama helitaankii 30% loogu talagalay. Maxaan ku dar? Horta waxaan xeeray 3 kursi ama jifadii 3 kursi leh. Saad ogtihiin baa hanaanka siyaasadeennu waa 4.5, waa hanaan qabiil wax lagu qaybsanayo. Marka waxaa sharcigu qoray 3 kursi reerkii iskale 3 kursi, mid ka midii inay haween tahay. Taasi waa nidaamkii aan ka soo guurinay 2016 oo inaysan wax badan kaga bedelayn ayaan u malaynayaa. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha ee Telefishinka City, Jawhar.